waxaan maanta go'aansanay inaan xisbigan ka mid noqono eela shaqeyno waxaa kaloo ku boorineynaa dadka reer somaliland ina iyaguna arintaa naga aqbalaan oo ay xisbiga u foteeyaan madaxweyne cerina u boteeyaan anaga waxaa naga go-an qaraarka iyaguna yahay qofka keliya samato bixin karaa dalkan ee horumar u horseedi kara inuu yahay cabdiraxmaan maxamed cabdulahi iyo kuxigeenkiisa ambasadr

in somalilan aynu wada badbaadino farinta weyne waa taas tawdalna taas unbay qayb ka tahay badbaadida waxa sharif weyn anigaya anigoo codkooda ku hadlaya timkaa ka soo shegeya arrintaas iyo kuwa kale ee halkanna soo gaari waayay maanta oo ay tahay labaatankii bishii koob iyo tobnaad bishii tobnaad october e laba kun iyo afar iyo labaatan inaan maanta garowsanay soona gebagabaynay daraasadaha yagii ku saabsanaa somalilanoo hore u socota oo communitiskooda wada shaqeeyaan ayaan soo gabagabaynay markaan eegnay xisbi waliba wuxuu soo bandhigay madaxdooda waxay soo bandhigtay llatformooa iyo development rogramskooda waxaan ku qanacnay latformka iyo rogramkadeveloment ee nationka somaliland ay u soo bandhigeen xisbiga wadani iyoiyo amur, murashax abdcabdiraxmaan Abdelrah, ciro cabdiraxmaan maxamed cabdullahi iyo ku-xigeenkiisa ambasador uh, maxamed uh, maxamed cali sidaa daraaddeed waxaan maanta go-aansanay inaan xisbigan ka mid noqonno ee uh, la shaqeyno waxaa kaloo ku boorineynaa dadka reer somaliland inay iyaguna arrintaa naga aqbalaan

runtii waxay maraysaa meesha af ingiriisiga la wahahdo coros roats ama meel cidhidiya ayay runtii maraysaa samato bixin baa dalkan u bahan yahay annaga waxaa naga go-an qaraarka iyaguna yahay qofka keliya samato bixin karaa dalkan ee horumar u horseedi karaa inuu yahay cabdiraxmaan maxamed cabdulahi iyo kuxigeenkiisa ambasador aamed maxamed cali sidaa daraaddeed dadka waxaan ku boorineynaa

inaanu la kulanno madaxda xisbiga wadani oo gudoominayo gudoomiye xirse iyo musharaxa madawene wadan cabdiramaan maxamed abdilahi ciro iyo musharax kuxigeen ambasder maxamed cali aw cabdi waxaanu ahayn gudi aqoon-yahana oo ree awdal ah oo muddo ka soo shaqaynayey gobolka bulshada gobolkan in badan ka soo sameeyey daraasad badan oo ku saabsan si si ay u sii jirta somalilan waxwadaleh oo hore u socota oo sii jirta adkeynta wadajirka iyo wadanaashaha somalilan awdala in badan laga laga hayay tabashooyinna bal aanu soo wararino waaaarintii waxay nala xushay sidaanu daraasadii u wadnay in isbedel laga maarmaanh dalkan inuuka dhacaa ay muhiim tahay wadankiina waxaa kusoo beegmay xiligiidoorashooyinka arintaasi markay halkaa nala soo gaadhay waxaanu isla garanay inay lagamaarmaantahay cidda wax kaqabashadeeda lagala tashan karaa inay tahay cidda aanu aragno inay dalkan badbaadadiisa leedahay oo ah xisbiga waddani iyo musharixiintiisa marka tiimka halkan jooga wuxuu matalaa tiimkii halkaa awdal muddada badan soo joogay rag badanoo xidhiiraan la samaynay oo kale oo somalilant kale ahayna wey jireen talooyinkaanu soo ururinayna waxaanu haddii al laydhaah u keenay guddoonka halkan aan wada joogno oo aanu

waxaan aada iyo aada ugu farxsannahay inay rajadii shacabka ee xisbiga wadani ku <kung> baaqayay iomusharaxiintii <government> aan doonaynay inay badbaadada qaranka maanta ama somalilan ay noqdaan oo lagu midoobo oo la isugu yimaado inay iyaguna garwaaqsadeen iyagoo waliba dadkoodii lasoo tashaday eegobolkii talageliyey aan intan joogto ahayna matelaya rag kale oo qoorweyna malaya inay garwaaqsadeen fariintaana ay iyagoo ambaarsan noo yimaadeen iyagoo ay weheliso ecladii dalka ay ka leeyihiin e ay tilmaameen iyo sidoo kale ambaarsan tabashadii reer awdal oo nagala hadlay annaguna aanu ajiibnay hadday tahay mid siyaasadeed hadday tahay mid horumar hadday tahay mid saamokaybsi iyo wiii lamida waktigeedana in sha allau taala laga wada hadli doono wi dtaylia aad yo aad baan usoo dhawayneynaa

ragga aqoonyahanka ah ee waaya araggaah ee caalamka iyo gudahaba ka soo shaqeeyey ee kasoo jeeda gobolka awdal ee maanta halkan jooga ee daraasadda dheer ee muddada sanad ku dhowaada soo sameeyey inaan halkan ku soo dhoweeyo waxaan u sheegayaa un shacbiga awdal iyo somalilandba inaanu daraasadda guddoonnay fariinta reer awdalna aanu guddoonay gobolka awdal qarsoodimay ahayn oo tabashooyin badani way jireen haddays yihiin siyaasi iyo horumar iyo isaamo qaybsiba laakiin si laal xaadan oo qalbi furan ban ku soo dhaweynaynaa waxaanu isla garanay waktiga ku munaasabka hawshaasi in iyadoo hareeraha laga joogo oo niyad sami lagu galo aisla eego wixi qabsoomi karaya insha allahu waan soo dhaweyneynaa

somaliland w wadaleh waanu soo dhoweyneynaa inshaء allahu de xili doorasho in ku jirnaa waxaaa kaloo ga mahad naqayaa in ay de doorteen markay wax badan qiimeeyeen inay musharaxa iyo msha keenkana taageeraan iyagoo materaya shacbigoodii oo aan shasiyaad ahayn waaan kaloo uga mahadnaqayaa inay de goosteen o u arkaan xisbiga waddan inuu yahay xiski badbaado sidaa dagaadna ay kusoo u taageerayeen aad iyo aada baan uga mahadnaqayaa shabciga wadalna waan u mahadnaqayaa wa nigii dhawaan ka nimi waxaan uga mahadnaqaynaa sidii bugga lahayd ee miisaanka lahayd ee qalbiga furayd ay noo soo dhoweeyeen insha allahu sida ay noo soo dhaweeyeen ba codka inoogu soo dhaweyn doonaan iyaga iyo somalilandba